madaxweyne shaarkaaga in caruurtaadu xirato ma ahayn. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadan Yoonis Axmed Yoonis oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliland oo maalmihii la soo dhaafay ku xidhnaa magaalada Hargeysa, kaas oo ay qoyskiisu sheegeen inuu u xidhan yahay wiil uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrin dhiilla ah oo soo noqnoqotay oo nin muwaadin reer Soomaaliland oo muddo 8 cisho ku xidhan magaalada Hargeysa. Aadan Xuseen Xaashi oo muwaadiniinta reer Soomaaliland Muruqmaala oo dadka Muruqmaala oo muddada intaale ku xidhan magaalada Hargeysa, asbaabtu ku xidhan yahayna qoyskiisii iyo ehladiisii warbaahinta la wadaageen ay ku eedeeyeen inuu xidhay wiilka madaxweynaha, taasoo ceeb ku ah oo dhagxumo ku ah qaranka Soomaaliland. Waxaan u aragnaa dembi weyn uu muwaadiniinta laga geliyo, waxaan u aragnaa dembi sharci oo la geliyo. Madaxweyne, shaarkaaga in caruurtaadu xidhato ma ahayn oo dadka see lagu tacadiyo wax la aqbali karo marna maaha. Sidii qoysku sheegeen inankaas wuxuu xidhan yahay inanka madaxweynaha. Goormuu inanka madaxweynuhu taliya noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu maxkamad noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu noqday CID dadka baadha? Hadda waxaa la sheegayaa ninkii Muruqmaalka ahaaye waxaasoo dacwada maray inkiisa loo sameynayo leeyahay waa argagixiso. Madaxweyne, waxaa soo halgamtay noo xasmi ahayn halgan baad sheegataa, waa tidhaa waan soo halgamay noocaa mahayn halgankii. Dalku waa dimuqraadi, dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay, marnaba la aqbali maayo dadka inay sida xoolaha guryo lagu xidho. Xariir Koosaar Telefishinka Star, Hargeysa.